gudoomiyaha xisbi mucaaradka somaliland u qaabilsan tog wajaale ayaa ka warbixiyey xaalad cakiran oo beryihii lasoo dhaafay ka jirtay wajaale. warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena maxamed sheekh xasan juba. gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee degmadaasi tog wajaale cabdikariin cali caydiid ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladaha isbarkan ee ka jira magaaladaasi tog wajaale, isagoo maamulka degmadaasi tog wajaalena eedo kulul usoo jeediyey. inaan aragti ahaan saan u aragna anagurka xisbi ahaan dhacdadii ka dhacday degmada tog wajaale ee odayaashii magaalada, ganacsatadii magaalada, guddiyadii ganacsatada iyo mas-uuliyiintoodii, guddiyadii horumarinta degmada, dhallinyaradii degmada tog wajaale ununka ahayd, waxa weeyaan waxaan cambaaraynaynaa dhacdadii foosh axmeeda ku dhacday iyo xarigii loo geystay. sababta keentayna waxa weeyaan waxaa dhammaan dadkaa loo xirxiray oo keliya dhulkii xabaalaha oo siday sheegeen la yidhi waa la iibiyey, ama ha la iibiyey ama yaan la iibinin, waxaa la yaaba dowladdu mas-uuliyiinteedu inay kala socdaan. waxa weeyaan kala socodka mas-uuliyiinta baa waxay keentay inay isku dhacaan shacabka iyo ciidanka isku dhacaan. sababtoo ah sidaanu maqalnay ee aynu ka dhagaysanay isuduwaha wasaaradda howlaha guudeed wax laga jawaabay, oo ay wasaaradda arrimaha guudeed ka soo jawaabtay ama ay xukuumaddu ka soo jawaabtay, waxaan dhagaysanay iyagoo leh guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo xogahyaha degmada iyagoo leh waxa weeyaan shicibiyo waxa loo kala bixi doonaa dowlad jamiyaa loo kala baxaya, mise dadku waa shicibiyo dowlad, shicibiyo dowlad ayaa la kala yahay marka horeba ee wax imika kala baxaya oo dib loo samaynayo maaha. ereyga wuxuu gayuu isticmaalay waxa weeyaan maxay haydeen waxaa dhacday qarandub afkani waa afkii waxa weeyaan xukuumaddii siyaad bara dadka kula agi jirtay qofka waxba samayn qarandub isbaa tahay loona jir ma qoryaysiteen maya dadku qoryamaysidan sabab ciidan loogu keenaa ma jiro. odayaal waaweyn bay ahaayeen, ganacsatay ahaayeen, mutakarkii magaalada tog wajaale ahaayeen waxa weeyaan keliya xoog waxba laguma xaliyay waxa weeyaan arrin keliya waxay u baahnayd inta loo yeedho in la weydiiyo oo lagu yidhaha mor meesha san iyo san iyo sana laga samaynaya oo aan lagu dayin marka horeba xoog iyo harig dhibaataa loo geystay waxa weeyaan yaa ka hosgarayay dhibaatada ibnaadanka waxa weyan qofkii qalad gala haddaan lala xisaabtamo inuu waxba laga weydiinay baritolona wuxuu doonu samaynayaa qaladada dhaca mar maho laba maho saddex maha waxaasna waxa weeyaan waa waxyaaba aanu afar iyo labaatanka saa uga digayno xukuumadda uga digayno inu u sheegayna wey waxa weeyaan annagu xaq baanu u leenahay inaanu toosino xabaalaha gudaafadda la dul dhigay faham bay u haystaanba sababtoo ah magaaladii gudaheedii baaba qashin marka umaba arkaanba inay dhib tahayba ta labaad haddii laga samaynayo halkaa looga samaynayo gaadiidka looga samaynayo looga samaynaya meel baabuurta lagu kala wareejiyo waxaynu garan karnaa meesha desuuriyaal kuma yaallaan xabaaluhuna toban tallaabay u jiraan marka halkaa gaadiidka la dhigo ee la yidhaha waa lagu kala wareejinayaa de dadku waxay xaajadooda la tegayaan xabaalaha dhexdooda la tegayaan dadkani ma garan karno dadka dhaqankooda maqnaqaano dadku kala nooc maad ugaartay kirishmaxisaabtanba male waxaa hoy looga dhigayaa marka xabaaluhu mas-uuliyiin u noqonayaan markaa gaadiidkana meesha imanaya waa maya waxaa kaloo cabdikariin cali caydiid uu fariin u diray shacbiga magaaladaasi wajaale in ay ka qayb qaataan xayndaab loo sameeyo islamarkaasina lagu wareejiyo xabaalaha weyn ee magaaladaasi wajaale oo ku yaala goob aad iyo aad dhab ahaantii marka aad aragto aad ka naxayso, islamarkaana qashinka iyo xabaaluhu ay isdul saaran yihiin. isagoo shacbiga wajaalena fariintani u diray ayaa waxa uu yidhi ganacsatada degmada tog wajaale waxaan leenahay ilaahay baa inoogu naxariisanaya xabaalahan dayra si loo ilaaliyo securitygooda xabaalahan dayra loo sameeyo. waxaa kaleen baaq u diraynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba waxaanu baaq ugu diraynaa hormalaha meeshan maamulma jira godkan iyo hallaka xashiishkan iyo hallaka xabaalaha
ومحمد حسن الشيخ محمد محمد شبا موقع المقل كعالمي كالسان تيفي قبل كعقاراني قبلي.